waxaan salaamayaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ergaday dooratay intii ii codaystay iyo intay ii codeynba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa duubabka dhaqanka murashaxiinta oo ugu horeeyo walaalkay Maxamed Axmed Culusow iyo dhammaan. Waxaan kaloo mahadcelinayaa xilmaan hadal kuma jiro ciidamada amniga iyo baxda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, anigoo ah Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud, waxaan si kalsooni ku jirto ugu shaqayn doonaa uguna adeegi doonaa kursigan Hope 67 ergada ay dooratay, oo aan ogahay meesha ay ka yimideen iyo meesha ay igu codeeyeen. Inkastoo ay ka soo jeedaan kana soo wada jeegno dowlad goboleedka Galmudug, laakiin waxaan meeshaas ka maqnayn in deegaankii kursigaanu ku lambareysnay iyo kuraasta kaloo dhiman inuusan gacantayna ku jirin. Waxaan qorsheyay ku darsan doonaa ilaah idinkiis, lana kaashan doonaa dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka in deegaankaasu uu xur noqdo. Hadda koor waxaan ka baqay, waxaan is lahaa ergadoo may baqaan haddaad tiraa deegaanka idin xoreeya lay doorto. Laakiin hadda kalsooni badan aan ku qabaa, waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu ilaahay ii fudeeyo aniga inta ila midka ah ee igala soo jeeda deegaankaas aan xurta ahayn inaan waqti badan gelino sidii loo xurey lahaa deegaankaas 4 sano kadibna aan uga soo geli lahayn doorashada. Walaalkay ila tartamay wuxuu ugu leeyahay inaan ugu shaqeeyo ugu adeego, haddii uu guulaysan lahaa waan ugu hambalyayn lahaa, waana kula shaqeyn lahaa. Asaguna wuu mahadsan yahay inuu iguna hambalyeeyey ballana qaaday inuu ugula shaqeynayo. Waxaan leeyahay marka waa mahadsantihiin. Waxaan samayn doonaa fadhiyo ka duwan fadhigan waqti badanaa meesha ku jirnay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.